waa goobta aaska oo loogu duceynayo Dahabo Cumar oo ahayd gabadh dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo axaddii toddobaadkii hore nin u dhashay dalka Ciraaq uu ku dilay Tooray iyadoo ku sugnayd goobaan aad uga fogeyn meherada shaqawadaha ku ahaayeen oo ku taala magaalada Kuala Lumpur ee caasimadda dalka Maleysiya. Aaska gabadhan oo ka dhacay xabaalo ku yaalla magaaladan ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah Soomaalida ku dhaqan dalkan iyo mas-uuliyiin ka socday safarada Soomaaliya. Ninka dilay gabadhan ayaa maalintii shalay la soo taagay maxkamad ku taala dalkan Maleysiya, isagoo ka hor qirtay inuu geystay falkaasi. Kiiskaasi ayaa loo gudbiyey maxkamadda darajada sare iyadoo xukunkiisa kama dambaysta la filayo lagu dhawaaqay 9ka bisha May, waxaana go'aankaasi soo dhaweysay safarada Soomaaliya ay ku leedahay dalkan oo ka qayb qaadatay cadaalad u helista kiiskan. Siday goobta aaska ka sheegtay Emel Maxamed Siciid oo ah sii haya xilka safiirka Soomaaliya ahna qunsulka safaarada. Runtii waxaa war farxad leh oo maanta aan rabno inaan halkan idinkula wadaagno in eedaysanihii Dahabo waxa weeye dilka ka xaq daran u geystay maanta in maxkamadda darajada sare loo wareejiyay kayskiisa, Dahabana ay cadaalad helayso. Waxaa joognaa waddankan, waa waddan Islaama oo dowlad leh, xeerar iyo shuruuc iyo nidaamyana uga degsan yihiin dadka gacan ku dhiglayaasha iyo falalka noocaan oo kala geysta, xukunkoodana uu yahay dil toogasho. Waxaase farxad ah muddo iyagoo noo qabtay laba isbuuc ku siman, balse maantay waxa weeyaan aaskeedii iyo isku soo beegmeen eedaysanihii oo la xukumay oo waxa weeye maxkamadda darajada sare kiiskiisa loo gudbiyey. Gabadhan Soomaaliyeed ee la dilay ayaa ka mid ahayd dhalinyarada ka shaqaysatay dalkan Maleysiya, iyadoo ninka dilay oo u dhashay dalka Ciraaq uu adeegsaday Tooray kadib markii sida la sheegay ay ka diiday xidhiidhkaas uu soo bandhigtay. Maleysiya oo ah dal dhaca koonfur bari qaaradda Aasiya, waxaa ku nool Soomaali badan oo u jooga howlo kala duwan sida waxbarasho, caafimaad, ganacsi, qaxoonti ahaan iyo kuwa si sharciya u degan. Cumar Saadiq, Telefishinka CBA.